kusoo dhawaada sida media fadlan hadii aad ku cusubtaa subscribe sare hadii aad hore ugu jirtayna kombaleelka daaro wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda galmudug xaaf oo dabin lama filaan ah ku dhacay iyo ahlu sunna wal jamaaca oo dowladda federaalka soomaaliya ka faa'iideysanaysa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa sheegayo in hakad galay wadahadalkii u dhexeeyey wafdi ka socday dowladda soomaaliya iyo madaxda ahlusunna waljamaaca oo madaxda si qaasa ula kulantay xaafna bannaanka u saaratay wararka ayaa sheegaya in dhowr jeer oo la isku laalaabtay aan weli la gaarin wax si afgarad ah oo halkaasi ahlusunna waljamaaca iyo dowladda ku gaaray ahlusunna waljamaaca oo afar qodob oo la yaab leh wadna xanuun ah dowladda soomaaliya hor dhigtay haddaba qodobka koowaad waxaa ka mid ah lacagta ay ahlusunna rabto in la siiyo oo gaaraysa ilaa $4 milyan oo dollarka maraykanka taas oo culays ku ah dowladda soomaaliya waxayna halkaasi geysatay ilaa $2 milyan oo dollarka maraykanka dowladda soomaaliya waa ahlusunna ayaa $4 milyan hol dhigatay dowladda soomaaliyana $2 milyan ayaa halkaasi la tagtay ee rabtay inay gebi ahaanba ku fufurta galmudug sidoo kale qodobka labaad cidda lahaan doonta agaasimka doorashada cusub ee dhici doonta ahlusunna ayaa doonaysa inay lahaato agaasimka doorashooyinka cusub ee galmudug haddii meesha laga saaro madaxweyne xaaf halka dowladda soomaaliya ay arintaasi kadib ka bidiiday ahlusunna waljamaaca oo qodobka labaad ku doonaysa in gebi ahaanba maamulka doorashada lafarta laga saaro saddex inaan faragelin lagu samayn karin awoodda dhanka ciidanka ahlusunna iyo maamulkooda taas oo uu cuntami waysay dowladda federaalka soomaaliya halkaasi oo u joogo wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya master sabriye qodobka afaraad in ahlusunna ay yeelato xilalka ugu sarreeya maamulka galmudug waxaana arrintaasi diiday dowladda soomaaliya oo gebi ahaanba laashay laakiinse waa la isku muuqan yahay oo dib ayaa loo kala gurtay afartaas qodob ayaa ah xudunta wadahadalka ahlusunna iyo dowladda waxayna warkii ugu dambeeyay sheegayaan inay wafdiga dowladda ku laabteen meelihii ay ka deganaayeen dhuusa mareeb wadahadallada ayaa hadda hakad ku jira waxaana la filayaa inay labada dhinac is-hor fadhiistaan markii ugu dambeysay si xal loo gaaro ama natiijo laga soo saaro halkaasi dhanka kale madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa isku diyaariyey safar uu kaga tagayo dhuusa mareeb waxaana duleedka magaalada soo buux dhaafiyey ciidamo badan oo wata gawaadiidka dagaalka kuwaas oo taabacsan madaxweyne xaaf ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay soo dooneyn madaxweyne xaaf oo la qorsheynayo in safar dhulka ah oo ku gaaro magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolka mudug sidoo kale war deg deg ah oo daqiiqadan aanu hadlayna soo dhacayaa sheegaya in dagaal xooggan uu halkaasi ka dhacay kaalkacyo wararkayna xiya ayaa ku daawanaysaan fadlan subscribe saaro oo kombaleelka furo haddii aad nagu cusub tahayne fadlan subscribe-ka saaro